بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولا الله صوماليد ميلة جوجتان بإله سبحانه وتعالى دي كوان ما يلو عدي دي بندبك الله كقادو عدي دل الله وفيه انت باهن الله ديقو انت بوقتا الله بوكسي انت دمتي الله ونحريستو والدينتين الله ونحريستا نغان الله نوغدو بنحريستو دلك دينتا ددك iyo dawladnimadaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa go'aankii madasha qaranku ay ka qaadatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Soomaaliyay dadka aqoon iyo cilmi iyo siyaasad iyo yani isku mid maaha dadku. Cilmigu waa cilmi. إلهي سبحانه وتعالى وحير فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وهذا نقول ذاتك كابد يا لغو ريستا مامول كاسي ومامول حق له مامول لذا كلا ودن وحي حق إليه وحلا من ذا أما كبا فيعا ومامول أي قرتهاي ليق يدعانا قلي إلا أقون صدو مامول إلا اللقو إلا اسكدبه وريتي أباهن معه حانكاهو مهي go'aanka ay villa Soomaaliya ka qaadatay oo halka idin ka muuqda aqoonsigii maamul goboleedka SSC Khaatumo. background baan idin siinayaa laba qaybood. qayb waa Xasan Sheikh inta ku aadan, qaybna waa Firdhiye inta ku aadan. Xasan Sheikh rag uu la sheekaystay oo circle-kiisa hoose ah waxay noo xaqiijiyeen inuu niyad xun yahay isla markaasna uu ka xumaaday aadna uga xumaaday حمزة مركي وتجي لاسعانود وحي وكذا واقع. مرر بدن باندين شيء حسن معها النظيفة منعها بني آدم سيدا قف بني آدم وحي أتكب اللنتان أدوسه هجاجي سيدو كجت شنيس إنه ساق ولما يرستو إذا مرين وخصب شرعي وين عرفت هاي سيدا وشيء قرأت جامع قرأت عليه حسن شيخ maamul goboleed dhamaystiran oo SSC Khaatumo la yiraahdo in laga keeno way adagta waa ogeyn intaas oo dhan waa bushgareynayna waana taageersanayn inuu la fariisto Firdhiye oo meesha fadhiga ka qayb galo waana arrin ma garanaysa guul ah oo positive ah laakiin wixii ka soo baxay meeshaas baan background-keeda idin siinaya. Xasan Sheikh ragiisu la tashaday wuxuu yiri sidee yeelaa ninkii Xamse ah intuu xamaasad qaaday iyo qiiro بوحو يقلي ديقو أنا كبحي كريم نمانكي سوماليلاند وأيوك عسين لو جيسا يغيلنيان ساوحيانا رجلو يرعاه ولا بقى أيو حصل لطا شضي وحو يرساء قبحا أنيو أن أولاد أبورين ساء قبحا وحيكو يرادين قضب كتضبات وأدار كيسان وماشكو قران يقضب كسديدات با وحي دهان waxaa loo dhigay mission baa loo dhigay Firdhiyana missionka waa ku dhacay waana saxiixay waxaana keenaysa aqoonta siyaasadeed oo uu ruki ka yahay oo uusan ma garanaysaa la tashanayn dadkii aqoonta u lahaa ee uu la tashanaya dad aan ka sheekayn doono. labadii looyar waxay yiraahdeen marka koowaad waxaad leedahay shirweyne qabta shirweynahaasna ku soo ma garanaysaa dhamaystira maamul goboleedkiina waa wax laga yaabo inaan laba gaari karin oo goormay shardi ahayd xagee bay ku qornayd maamul goboleedkee loo shardiyay maxaa maamul goboleedkan ku gaara oo shardi looga dhigayaa iyo caqabad wax ay dhici karto mashir baa Soomaaliya intay fariisato wax ka soo saartaa ama ku heshiisa inuusan qabsoomin baa dhici karta hadduu qabsoomana waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin waxaa dhici karta in la isku khilaafo lagu karto there you go marka halkaas waa scapegoat meel lagu baxsado ayuu Xasan halka ka raadinaya maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isaga Firdhiye waa daacad laakiin ninkan waa niyad xun yahay. qodobka labaad waxa la yiri waxa ku tiraahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka maamul goboleedka galmudug ma dastuurku waafaqsan yahay yaa waafaqsan ba cidee waafaqsan dastuurka intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday goormaa la waafajiyay dastuurka baarlamaanka goormaa la geeyay ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa عدة إسكاله حسن شيخ ماهي وبرلمانك قرمو حسن برلمان ولا تجي أو معمول قبلات كان سحي عدة وافق صن أرين تاسي وحياهد ورطة يجد لو قضي
firdhiyana dalaq buu ku yiri waxa kalifay oo firdhiya inuu halka ku dhaca kalifayna haddaan idin sheegaya firdhiye laba qolo la tashaday qolo waa qolo siyaasiyiin oo bidhaan oo horboodayo oo xasan sheekh shaqaale ah kursigooda yarka ah iyo wasaaradda ay fadhiyaan bay iyagu raadinayaan iyo sida ay mar labaad xildhibaan u soo noqon lahaayeen iyagu waa kursi doon eed ma leh laakiin dhibaatooyin aad u badan bay firdhiye u geysteen qolada labaadna waa aaran jaan iyo siyaasiyiin puntland ka soo carooday oo iyaguna xanaaqsan oo ma garanaysa ama puntland kula diriraya ama xasan iska gadaya labadaa qolo gacanta u galay ninka la yiraahdo firdhiye madaxweyne ummaddu waa ku jeceshahay madaxweynaha tahay wiilasha yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan fahiimo quujana afhayeen ay kuu noqoto runtii waa nasiib daro eed iyo colaad aadan lahayn oo aadan rabinna ay ku geliyaan dadna ay kugu diraan dadna ay kugu dhibaatadaasna ay keenaan xasan bay nimanku iska gadayaan inay warqaddaa adiga kaa saxiixaan ayaga dantooda ku jirta laakiin dantii dadka aan matalaysa kuma jirto maanta waxaad uga dhigan tahay SSC Khaatumo aasaasayashii ama founderskii istediyada sida ma garanaysaa Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland u abaabulay oo u dhisay oo isugu dubariday baad uga dhigan tahay waxaad uga dhigan tahay cigaal sidii raxmatullaahi calayhim ajmaciin iyagoo dhan Allah u naxariistay uu ahaa ma garanaysaa state builder ugu ahaa qolada la yiraahdo maamul goboleedka Somaliland sidii aadan cadde uu ugu ahaa Allah u naxariistay dawladdii Soomaaliya abaabulkeedii iyo budligeedii uu ma garanaysaa icon ugu ahaa baad icon ugu tahay doorashana waa kugu soo socotaa waxaan kaala talinayaa dadkaas yaryarka ahi iyagu danahooday wataane adigu taada eego heshiiska inaad saxiixda maahayn maxaad samayn lahayd haddaad la tashan lahayd raggeedii waa lagula talin lahaa maxaad samayn lahayd waxaad dhihi lahayd adoo meesha fadhiya koomadaas ha laga tiro full stop waa maamul goboleed la aqoonsaday full stop oo ka mid ah madasha qaranka kow qodobka dambe waxaad dhihi lahayd ka tira meesha wax shirweyne ah oo ay ku xiran tahay SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxan noqoto ma aqbalayo dastuur aad i waafajinaysid oo adigu aad i waafajinaysid ma jiro dastuurka waadiga sida aad rabtid u badbadasho xasan Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin shirka magacayga ku saxiixi maayo anoo iyaga matalaya ku saxiixi maayo wax aan geeyin dadkaas aan matalo aan geeyin una cuntamin ku saxiixi maayo banaankaadna u boodi lahayd hadduu diido adaa lagu baryi lahaa dheeman baadahay maa la tashatay raggeedii ragga siyaasiyiinta ah oo qaarkood ay kula fadhiyeen oo maamul goboleedyada ah qaarna ay ahaayeen raggii hore oo ma garanaysaa ama madaxweynayaasha ama ra'iisul wasaarayaasha soo noqday maa la tashatay bidhaan baa siyaasad kala tashanaysaa bidhaan iyo fahiimo quuji waxaad ku dhacday warda xun baa ku dhacday Xamse waa kula dadaalay waxbuu isku dayay inuu ku taro laakiin xabadaasi waa haddaad wali xamar joogtid niqaash bay leedahay nimayo waa hadlayaa hadda maxaa kuu talaa waxaad leedahay waan hadlayaa shir jaraa'id baan qabanayaa waxaan sheegayaa in laygu xumeeyey shirkii madasha qaran oo aan ka soo qayb galay saxiixayguna for the record inaan meesha fadhiyo oo wax ka saxiixay kaliya baan ugu talagalay laakiin ma aqbalin raallina kama ahi mana qaadanayo maamul goboleed buuxa madaxweynuhu ku dhawaaqo baarlamaankana ha laga ansixiyo halay mariyo dastuurka iyo sharciga halay mariyo baarlamaankana ha laga ansixiyo haddii kale anigu waa ka baxay siyaasadana kaar la xoqdo ka noqon maayo mana lay marsanayo waxaa kuu soo haray dadka lagugu dirayo cid alla ciddii ay fahiimo quuje dhaawacday oo dhibaataysay dadkii adiga kula shaqaynayo haddaan sheegayaa lafta gareen ninka kaa maslaxay waa farmaajo gabadhaasna iyagaa u soo dhiibay inay caydo kuwaasaa u soo dhiibay yaryarka ah adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysa eedeedii adaa qaadaya haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin dadka ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii dadkaas
bidhaan wuxuu la taagan yahay aljaziira wuxuu la taagan yahay dad inuu dhibaataynayo ama maamul goboleedyaha ama madaxweyneyaal maxaa dano kugu jira maxaa dhaawac ku geliyey dagaal ku geliyey dhiib ku geliyey buuq ku geliyey nin waxaad ahayd sahana oo sahan u ah ummaddaa sahanka u ahayd alraa'id laa yakdibu ahlah maxaad ku oran doontaa ilaa qofka sahanka ahi dadkii uu sahanka u ahaa been uma sheegeen maxaad dadkaagii u sheegaysaa dhibaatadan dhacday shir jaraa'id ka qabo la hadal one more time la hadal ma helayaa maamul goboleed buuxa oo aad ku dhawaaqdaan oo warqad aad ku soo saartaan inaan ahay official qof ka mid ah NCC say u fadhiyaan si lamidana aan u fadhiisan doono awoodda ay ku leeyihiin awood lamidana aan yeelanayo qoondadii lagu qaybsanayay hantida caalamka uu bixiyana aan qoondadayadii helayo oo buuxda ma helayaa mise ma helayo haddii la waayo anigu nabaday raggii hore u duday baan raacayaa meeshaana meel loo dhan yahay ama daacad laga yahay in Soomaali lagu wada matalo maahe dad baa la rabaa in madax goostee aniga laygu madax goosan maayo intaa weeye warkaagu haddaa intaa tiraahid ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay isbedelaan oo ay baqaan oo ay ogaadaan in la ogaaday lana og yahay warkoodana la helay markaasna ay runta usoo dhaadhacaan hadday diidaanna eed la-aan maamulkooda hal sana u haray sanad kadib maamulka yimaadaa aqoonsanaya SSC Khaatuma baryana maaha qodobkaasna intaasan ka oranaya waxaan rabaa inaan sii sheego abaabulka gado iyo shirka jaraa'id oo fartaag iyo ay rabaan inay ku qabtaan hoteelada Muqdisho dib baan u dhiganayaa waa ka hadli doonaa khayr badan baa idin rajaynaya billahi tawfiiq salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh